aan dhanka iyo u talawno maamulka Soomaaliland ayaa waxa ka goostay ciidamadii ugu faraha badnaa iyo waliba masuuliyiin sarsare oo xilal ka hayay deegaankaasi aan iraahdo amaba xilal u hayay maamulka Soomaaliland sidoo kale madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ayaa tilmaamaya in hubka dhigis lagu sameeyo dadka ka soo jeeda deegaanadaasi kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyay la guusanayo hub tiro badan iyo waliba ciidamo far badan kuwaas oo isu soo dhiibay xoogaga SSC hadaba arrintan waxa uu gurgalayay saaxiibkay Gooni oo inta badan indhaha ku hayay xaaladii ugu dambeeyay ee deegaanadaasi ee Gooni oo maxaa ugu dambeeyay ee bal arrintaasi no tafsiili horta magaalada Laascaanood ee xalay dagaal ayaa ka dhacay saakana dagaal kale ayaa ka dhacay marka ee dagaal saaka aag maraaga ayaa madafiic lagu garaacay ciidamada SSC ayaa lagu soo garaacay ugu dambeyntii ayagana u jawaabeen madafiic kale ku jawaabeen marka dagaal kooban hadana saaka dhacay aroornimadii ee xalayna waati aan ogeynba oo isheeg waxa jira dagaal aad u qarar oo xaalada ku dhaxmaray ciidamada Soomaaliland iyo SSC marka aan saaki waxa isoo dhiibay gudoomiyihii waxbarashada gobolka Sool ee Maxamed ninka lagu magacaabo Daahir Maxamed Axmed ayaa isoo dhiibay asagoo saddex tignika iyo ciidamo ee afartan gaar ah ee la soo fakaday isla markaasna ku biiray ciidamada SSC wuxuu sheegay inuu ku qaldanaa inuu ku biiri waayay mar hore laakiin wuxuu sheegay inay u soo galayse inuu rabo inuu mar hore ku soo biiro marka wuxuu isku dayay inuu dhahay inaan halkaas halkan ka sii wadno in dawladda federaal Soomaali iyo SSC iyo Puntland inaan wuxuu dhahay iskaashan doono marna aan go'aan qaadan doono kana saar doono Soomaaliland deegaanada aan ka soo jeedno wuxuu kala kashifay sirta in maxaa jiraa in ciidamada Soomaaliland meelay ka fudud yihiin qaabka loo weerari karo aan waqtiyada jilacsan yihiin sida waxyaabo badan oo sir ah ayuu la wareeyay la wadaagay ciidamada SSC marka waxa umalaysaa in barihii la soo dhaafay nastax daarwaato laba maalin ka hor uu la soo ku soo biiray oo ahaa gudoomiyihii aan buuhood u qabilsanaa in SSC u qabilsanaa Soomaaliland SSC ku biiray marka waxa umalaysaa mar marka dambeeso in tayaashi iyo saraakiish ugu badnaa inay ku soo biirayaan ciidamada SSC marka in guul ay ku soo dhamaataan leeyahay haddana rag kala jiro inay rabaan in soo dhiibaan arinta markay dhacday ciidamada is dhiibid ee badatay Muuse Bihi Cabdi xogaan ku gaaray ilaa iyo dad fara badan oo ciidamo oo heysto Maad Cabaashe iyo saraakiil kale oo SSC kasoo jeedo oo goojacad ku sugan in hubka laga dhigo wuxuu sheegay in arintan suurgal ay ahayn mar walba in tignika lagala baxsado ciidamada Soomaaliland ilaa iyo dhowr iyo labaatan tignika ah gacanta Soomaaliland ka baxday oo SSC u gashay marka taas waxay ka dhigantaa in SSC xoog sii helayso marba marka ka dambeysa ay awooddooda sii badanayso nimankan la yiraahdo in Soomaaliland ay daciifnimo dareemayaan arintaas oo marka wuxuu yiri suurgalna ma ahayn in mana yeeli karno marka waxa sheeg Maad Cabaashe iyo rag SSC ka soo jeeda ku sugan dooga goojacade iyo deegaanka ku dhow in hubka laga dhigo Maad Cabaashe arintu soo koriimiday wuxuuna sheegay asagoo soo halgamay oo qoyskiisa la dagaalay oo dhibaato iyo xabad ay dhaxmartay in maanta hubka laga dhigo inaysan wax macquul ahayn ee Muuse Bihi fikir kale aqla kale inuu leeyahay marka arinta iskhilaaf weyn ka jiro waana la isku haystaa aan maalmaha soo socda Maad Cabaashe wixii dhulbahantii ka soo jeeda oo la shaqeynayo Muuse Bihi waxa laga dhigay oo lagu sameyn doona hubka dhigis aad u weyn arintaas oo kama dambeys go'aan uu gaaray Muuse Bihi ay noqotay marka waxa sheegay hubkeena isaanad military anagu dhaqaalaha ka soo bixinay in SSC loo gudbiyo ma yeelayno yarmana suurgalayso teda kale Muuse Bihi wuxuu ku baaqay in Laascaanood gacanta lagu dhigo koor 18ka May in gacanta lagu dhigo asagoo raba in Laascaanood uu xaflad weyn ku soo bandhigo oo maxalliga dhankaas iyo maxalliga hada in sheegeen ka imaanay rag ka imaanay Hargeysa inay ku qaban doono xafladaasi uu sii yaray dad culuulaysna ka qayb gala doonaan in goojacada haddii ku sugeeyna in la isku fidiyo Laascaanoodna lagu qabto in maxalliga xaflada oo macnaheedu dadka isugu yimaadaan arintaas oo raba dagaal ayaa laga baqayaa maalmaha soo socda inuu ka dhaco magaalada Laascaanood marka fargodow xaalad halis ah ayaa ka jirta halkaas in SSC waxa ku dhawaaqay in dagaal gali doonto Muuse Bihi waxa ku dhawaaqay in dagaal gali doono garaadadu waxa ku dhawaaqay in dagaal ka dambeys la qaadi doono Sayid Cabdullaahi Dami iyo Asdiyaan ayagana waa arkaysay dagaal ay ku baaqeen marka magaalada Laascaanood xaalad halis ah ay wajahaysaa fargodow aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Daawud iyo xubinteena faaqadaad ayaan bartankaga jiray waxaa jira qodob sheegaya in ama aan raahday xubnaha baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa ka codsaday xukuumadda uu hoggaaminayo Xamse Cabdi Barre in la hor dhigo nuqulkii
أما هشيسكي أي لقلين دولة دا إماراتك عربتو أي شيغان إنو مد مدو بادن كجروها دبا أرنتان حلق أي كسو هلالتي يوليبا حل خلاف حوغان وهرية دولة دا فدرال كاية سوماليا أي محكوي دي ناي صاحب كاي غوني غوني يو محا أرنتان سوء إليي أه إن حبنها بارلمان كاي ديبقو عطسران إن مقرني ساي نقل كي إماراتك للقل هشيسكي إن لهور كي ينو بارلمانك ee horta arintan muddo soo jeetamaysay baarlamaanka waati la kala diray fasax ku jiray marka in baarlamaanka waxa loo kala diray in danaha ay leedahay xukuumada ama dawladda Xasan Maxamuud in go'aankeeda ka gaarto ayaa loo kala fasax baarlamaanka wuxuu sheegay madaxweyne Xasan Maxamuud in lagu jiro dagaal laakiin hadda baarlamaanka waqtidan wax ka dambeeyay inay fariistaan ay rajaynayaan waxa marka codsadeen in baarlamaanka la horkeeno heshiiska dawladda federaal Soomaaliya la gashay Imaaraadka Carabta kaas dad fara badan oo Soomaaliyeed mudmudu ka dareemeen isla markaasna ay sheegeen ciidamada soo toobaray ilaa 3000 oo ciidan la soo toobaray Imaaraadka mushaarka ayaga bixinay amniga Muqdisho sugaan 7000 oo kale tan waxa sheegay in la taliyay amniga qaranka Xuseen Macallin ayaa sheegay in 7000 oo kale ciidan la soo wado maalmaha soo socda marka waxa umaleysa in Imaaraadku awood ku yeelanayaan 7000 oo ciidan ah hadii la geeyo mar Muqdisho deegaanadooda inay awood weyn oo muqad ku yeelan doonaan arintaas oo dadku ay ka baqayaan sidii aan ku sameeyeen Liibiya iyo Yemen iyo maxalli raadaha wadamo kale ay ku sameeyeen in oo ku ay hadda suudaan sida ku sameeyeen maraadka carabta inay ka dhacdo Soomaaliya ayaa laga baqaya marka waxay codsadeen in baarlamaanka loo horkeeno qodobadana la baaro wixii madmado iyo wixii qalaad ku jirna baarlamaanka uu ka saaro hadii taas baarlamaanku ay diidan marka maraadku fashil ayay noqonaysaa in waxyaabaha qaldan meesha in laga saaro wixii fiican la daayo waa fiican tahay marka maraadku 10 kun oo ciidana oo maraadku oo bixinaya mushaaradkooda iyo maxalada qalabkooda iyo wax walba oo askar walba 500 oo daar qaadanay wax sahlan ma aha marka danta oo kale maraadku in la ogaado iyo qorshaha ka wato haddii dawladda rabo inuu ku burburiyo ama haddii rabo dawlad kale inaysan imaan Xasan Maxamed ay ku hayso waxa wasan in la ogaado oo la baara loo baahan yahay marka intaas ay codsadeen waxaana sheegeen in baarlamaanka loo keenay marka hadda 7000 oo kale soo wada marka 7000 oo kala labada isbuuc soo socota ama 3 isbuuc soo socota 7000 oo kala cusub oo waxa imaan doona military oo sida ay sheegeen waxa la geyn doona jiid hore ee dagaalka oo shabaabka lagu jiro marka 7000 oo soo socota 3000 hore u joogto 10000 mushaarkooda oo cala asgar 500 oo dollar ah waxa bixinaya ciidamada waxa bixinaya dawladda Imaaraadka Carabta marka arintaas waa arinta naxdinta iyo cabsida ee walwalka umadda Soomaaliyeed ku beertay sababta madmadowga looga baaray in arintaas waa baarlamaanka oo ay u codsadeen farabad gooniyo hadii aan su'aalka ka waydiyo ciidamadii hore ee ayada 5000 ahayd ee Eritrea la geeyay xagee ku dambeeyay qoladaasi ma hawl galaan ma kala farxadeen maxay ku dambeeyay ciidamadii aan maxal ilaahda 5000 aha horta xariiqa magaalada Muqdisho ciidama ku jiro aan waa qayb kale oo kamidana waxa la geeyay dagaalka oo hadda budbud iyo deegaanada dagaalada ka socda ciidamada eritrea xoreey oo ciidamada eritrea laakiin waa niman magambadayaal oo aan xariisan shabaab dagaal aad u qaraar ay la galeen aan gobolada soomaaliya intooda badan loo kala qaybiyay markii la yiraahdo aan dhankan iyo mudug iyo dhankan maxaa la yiraahdaa galguduud ayaa loo kala qaybiyay ciidamo kale laakiin ilaa 1500 gaaray xariiqa muqdisho ku jiraan hawlgal lama sameeyaan wali marka kuwaas ayaa qalabeyntooda iyo hawlgalkooda qorshooda imaan doona laakiin sidii wararka nagu soo garay Xasan Maxamed Xoor baa 1500 iyo kuwa la keeni doona 7000 qayb ka mid inta isku daro inuu u diro dhankan iyo maxalay Buu-Aale oo ay qabtaan jubooyinka si markaas Buu-Aale doorasho ay ugu dhacdo ninka lagu magacaabo Axmedoobe oo xilka ka degi waayayna halkaasi loogu doorto madaxweyne in maxalli raahda cusub ee Jubaland ay yeelato isla markaasna gobolka gada looga dhigay ninka soo jeeda madaxweyne arintaas Axmedoobe oo diidan yahay isla markaana dagaal uu ka xigo marka qorshahaas ayaa la sheegayaa in 1500 iyo 7000 la keenin doono 1000 ilaa 2000 kala kamid ah in loo gelin doono dhankan iyo maxalli raahda Buu-Aale wararkaas ay nagu soo gareen ninka la faragudo aad iyo aad baad u mahadsantahay gooniyo hal iyo laba hadan ka weydiiyo dagaaladii iyada dhanka gobolada dhexe ee Galgaduud ka socday ee u dhaxeeyay kooxaha Al-Shabaab iyo waliba dawladda federaalka ee Soomaaliya maxaa ugu dambeeyay iyaga dawladda horta bariye la soo dhaafay waxay wadaa sifeyn marka sifeyntaasna oo socota meelo fara badan oo gobolka Kiiraan iyo shabeelaha dhex kamid ah ayaa laga sifeynayaa shabaabku si looga ciribtiro meelaha yararka tuulooyinka meelaha jooga dhan ayaa la daba taagayaa
تذكر كل دولة دوحة شاكتين إن لغو مقعاو أيمن وشباب كلا شاقين جري إن معنا عنقابتين سارت لو بركور نينك عنقابتين تمركلا سارة إسلا شلي وشباب كو حيسمين حلقة إيكا قادين نينك نحو أقابل سنة إن دباتين تكيني أيو معنا أقابل سنة إن حالي تهدين من كل دهو شباب مركا شباب قلاف أيو دحي بريل صدافة أرنتان أيمن حلقة لغو قادين قلاف كي سيكور نيسان ليه مدام ننسار أو كينا سفعنو يغان أويا مرة البلد دواتين جري دتك ركي شعب كذا إن حد حلك إيك قادن إن عبسي يقول والأيام سوف وزارتي وحنا اللي لحد أي حبض سكوب لا ضد دجال أي سكوب هاي مركز أساس أي كوفة شلمن إن دول فرنك سمال إن في استوجا أي مرة بلا من سامر كعيد وتضوض كون أسبوعي سوى سعد لك يوم أي الرجال إن توصل له هالقلة مركز شباب أساس أي لوسا أفجر دنا في البلد آدي آد بعض ما حد سنتين دبودي الحب إنتين فقد هذا إنت هيا كسوق قبقبيني نه إنت عندي بدم بوكل مدونه ميد كان ميد لم يدا وحنا ذكرت هنا سرايو نبات قلي